Somaliland stands with our allies, including Taiwan and Israel, and aligns with U.S. interests in a region where China is aggressively expanding. And we would work in close cooperation with the Africa Bureau and the State Department to determine their priorities for Somaliland. guddi hoosaadka arrimaha Afrika ee guddida arrimaha dibadda ee golaha sanadka dalka Mareykanka ayaa kulan lagu falanqeynayay arrimaha amniga badaha Afrika waxa si weyn loogu soo qaatay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee ay leedahay Somaliland. Senator Ted Cruz oo ka tirsan sanadka dalkaasi Mareykanka ayaana hor keenay guddidaasi muhiimadda ay leedahay Somaliland in gaar ahaan muhiimadda istiraatiijiyadeed iyo amni ee geeska iyo sida uu Shiinuhu ugu sii fidayo gobolkani geeska Afrika. Warbixin uu jeediyay sanadku ayaana u dhignay sidan. Somaliland is a critical U.S. maritime security partner in Africa. It sits along the Gulf of Aden near one of the world's busiest shipping corridors, and its forces actively contribute to counterterrorism and anti-piracy missions. Somaliland stands with our allies, including Taiwan and Israel, and aligns with U.S. interests in a region where China is aggressively expanding. Senator Ted Cruz oo ka tirsan aqalka sare ee Mareykanka ayaa sheegay in Somaliland ay tahay lama huraan muhiim u ah amniga badaha Mareykanka ee Afrika maadaama oo ay ku taalo marin biyoodka gacanka cadmeed oo ah meel ka mid ah jidadka ugu muhiimsan ee ay maraan ganacsiyada caalamku. waxa uu xusay in ciidamada Somaliland ay door muuqda ku leeyihiin la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga burcadbadeedka. Senatorku waxa uu ku tilmaamay in Somaliland ay la garab taagan tahay saaxiibada Mareykanka sida Taiwan iyo Israel isla markaasina ay la jaan qaadayso danaha Mareykanka xilli uu sheegay in Shiinuhu uu si xoogan ugu fidayo gobolka. waxa uu kale oo uu sheegay in Somaliland ay Mareykanka u soo bandhigtay heshiis saldhig military iyo iskaashi macdanta muhiimka ah intaasi oo uu ku tilmaamay fursad lagu xoojin karo iskaashiga lagaga hortagayo saameynta Shiinaha iyo shabakadaha argagixisada. Senatorku waxa uu sheegay inuu hore ugu diray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump warqad uu ku dalbanayo in Somaliland si rasmi ah loo aqoonsado. intaasi oo uu sheegay in markiiba uu cambaareeyay xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha. arrintaasi oo uu ku sifeeyay mid muujinaysa qiimaha istiraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay amniga Mareykanka. waxa uu ugu dambeyn senatorku weydiiyay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka in gaar ahaan qaybteeda magaceeda loo soo gaabiyo INL in ay sharaxdo qalabka iyo iskaashiga ay u adeegsan karto sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta Mareykanka iyo Somaliland in gaar ahaan dhanka ammaanka badaha iyo sharciga si wax looga qabto khataraha ka jira geeska Afrika. INL does not currently have any active programming in Somaliland, and our focus in the Horn of Africa is in general maritime security. I mentioned the Center of Excellence that we are working with Djibouti to establish, which will cover that region and then a little bit further south. We have worked with Somalia in the past and Djibouti on maritime vessel boarding and investigations, but those programs are coming to an end. We certainly can review capabilities. We would begin any program with an assessment of needs, and we would work in close cooperation with the Africa Bureau and the State Department to determine their priorities for Somaliland. Xigeenka xafiiska amniga badaha u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Margaret oo ku sugnayd fadhigaasi oo ka jawaabaysay hadalkaasi Ted Cruz ayaa sheegtay in Mareykanku uu ilaa hadda aanu xafiis firfircoon ku lahayn Somaliland balse ay hore mashaariic ku saabsan arrimaha badaha la wadeen dalalka Djibouti iyo Soomaaliya balse hadda ay dhamaadeen ayna hadda waaxda arrimaha dibadda Afrika ee Mareykanku ay dib u eegis ku sameyn doonto fursadaha ka jira Somaliland ee lala yeelan karo. waxa ayna sheegtay in ay si dhow ula shaqeyn doonaan xafiiska arrimaha Afrika ee u qaabilsan Mareykanka si loo go'aamiyo mudnaanta Somaliland. arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli ay aad u sii xoogaysanayso danaynta dalka Mareykanka ee arrimaha siyaasadda geeska Afrika xilli ay ku loolamayaan quwadaha ugu waaweyn ee adduunku. mandaqadani geeskan Afrika oo haatan noqonaysa ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dunida. Somaliland ayaana haatan noqotay goob istiraatiijiyadeed oo ay indhaha ku hayaan
badima wadamada ugu waaweyn caalamku.